عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيار تشرفت أيام الجهالة نطاونا إيساي ميل كستيوة شوكتان كسو لواتة برنامج كينينا قيسك وراركا تطبعاتك أو آنو إيغان كسو قادن تونو تاريخ نولويت كي لهاي نحريسي شنها كورابي محمد محمود أحمد أو لو يقاني مشرقاتي محمود أو تطبعاتك كو جيريو دي عاصمة قبل كتوكلير برعو مشير قادي محمود إلى هاي نحرز دي شنها كورابية وحقو كاميرها ورفديان كي سوماليدا ووه خيي أما بكرة دقاش سي صحافة سوماليدو كارهان إذا عضوه مركي وطنكا سوماليدو وحرن مدى قاتي إيا كهر با مشير قادي محمود وحقو كل شيء مقالة عطن وطنكا سي يمن سنة كي يكون يسقال بقل إيو سيديد إيا سطن كي ساقواني دادي سوينين با أي لولسو هيركو دوسو ريغيو بركا لكيني مغالا دبرو أو كابيلا بي ملعامة دقرانكا ملعامة هالكاسي كتالي أو معلن كاها سيد عيديد علي باشي أو مركي دمانا كم النقضي معلمين تي سوماليدا ميشير قادي محمود وحاو دوسي كهو صالحة كودا ما يستي مغالا دا شيخ سند كي كوني يساقال بقولي يلحي يكونتوكي سند كدب كوني يساقال بقولي يتطبي يكونتوكينا وحاو هالكاسي كابيلا بي وحبرشدا عافيمات كاي سقو مركاسي نقضي كالكالية عافيمات وكسو شقيي ميلا اي كمي ديهين مغالا دو برعو ايو عينبا مدير كدب تبايا غادي سنة كي كوني يساقال بقولي سيديد ايو كنتون كي وحاو ميشير قادي محمود كميد نقضي هاو الوادينا دي إلا عدي خيريو هرقيسة مغالا دي هرقيسة كباهي جرتي سقو مركاسي مدير كدبنا سي رسمية إلا عداسي وقمن تغضي شغاله هذه سنة كي يكون يسقال بقول إيو كوب إيو لحن كي سنة كي يكون يسقال بقول يسقال إيو لحن كي أيها وحوري جي لنا عام قالت مقدشو يسقوا هالكاسي كم من نقضي خلو ذي نذي إذا عدي كلا هالكا كنت علي خيريو مقدشو إن بدن أيو مشرقة دي مركاسي أها وريه كشقيه ورفافين تاي سقوا لها برنامجيو إيو مركاسي قابب كل دوان أو وشقيه إذا عدهاسي يقودهم بورباهين تاي عصي شيء سنة كي يكون يسقال بقولي اللي بيستيت كهورانتي سي أيو مجرقاتي محمود مركاسي كتلابي حدود أودا حيث الله بدأ دل سومالي يي إيتوبيا يسقو كبيري معارض كيو فلقي سو هذا الك إيتوبيا وحنو مركاسي كم من نقطة يورو كي شبه ده بتبادين تديمقراطية سومالي دا أو هالكاسي مركاس سلقي كل حيد وحنو مركاس لكل ما يهلك أي كود الشقيين رجي أي مركي هرلا إذا عدها كود الشقيين شلين أو كم إذا هاي نحريستي شنها كور عبي مستفعة شنور إيو سلبان طاهر أفخر شيء لبدا بقى إلى هاي نحريستي شنها كور عبي أو هل كا إذا عدي كنت على راديو كلمس أي مركا كود هاول قلين متكذب وحاو مجر قادي محمود كبيري أورو كي لغلقا قاو طنيق الصومالية دي سنة مركي وحرومها كوية شيء يسلق يضع ودن كاسي إتوبيا إسلا سنة كاسي كوريا سقال بقولي اللي بيستيت كدبيا غديسي waxaa uu mujir qaati markaa kasoo hawl galay dhinacyo badan oo dhinaca siyaasadda iyo warbaahinta xilligi uu kamid ahaa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM isagoo oo idaacaddii radio halgan ee labada urur ee mucaaradkii ay wada lahaayeen mararka qaar kood dhinaca SNM ta madax ka ahaa kana tirsanaa golihii dhexe ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed waxaanu xilliyada qaar markaasi ahaa wakiilkii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed u fadhiyay xarunta dhexe ee magaalada Addis Ababa oo ururkaasi dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ku lahaa halkaasii مشير قادي محمود وحاو كرد شيء وكسو جيدي مركاسي غير آدو بلاران وهير قادي محمود او يغو قادي مركاسي وكمي دا حاطت كي سومالي داها وطن كاسي مساري دا وحكو سو برطي كان شقيي مركاسي سومالي لان حلقي انجريز كو تشوغي حلقي دولادها رياد كاها يحلقي دي كتن بييبا ميلا بطن او مركاسي هرقيسا برعو يو ميلا كلا إلا شبوتي مركاسي خيرت كل حيد أو تاريخي سلقه لي أو مشر قادي محمود وحاول رد شيء طبعا هبلوت إيو تبن ويل أو دلعي أبيه قادي محمود العين حريصي شنها هكا ورابي مشر وحاول يفك كتجي شن عرورة سد حويل يلا بقى بلوت صدق كي بشي شون هدو ويتين صور دافتة يا سنة كلا بدو كوني تطبيع طبعا كا أيو كجيريو دي مجالة برعو قبل كتقرير سقو مركي سومالان لها أساسينا كم إذا هاد تكي هرمود ككاها تبو هشيسين تا إيو اسمها قرنكا سومالي لان أهانا مراركا قار كود حلقي دولتي محمد إبراهيم عقال أغا سمحا هيريو هرقيسا هاد با تاريخ دا إيو وايها ميشل قاتي محمود وحان كورا يساني أو كلاشا يساني رق مركاسي كم إذا هاد رقيا يورباهين تكسو وطا شقيين إيو رقالي أو أي نروشا كو صاحبين أو أي مركا سوكيا نمو wax badan u wadaageen waxana ragaasi kamida Cali Xuseen Ismaaciil Jirde oo loo yaqaan Cali Shombe
واه نينك ها تن وكيلك هو جمهورية سومالي لان ودنك إثيوبيا هرنا وها وسيرك قرشين تغرنكا سومالي لان كسلو برامج ده أدول ما سنتي محمد حسين إن علي حسين إن بشر قديم محمود أقون دهر أيا إذن لحيد فلو وخرين أنت أنا الأوجود بين قريها كلي ورباهين تكسر شقية سيدا محمود عبد علي دعال أوكله يو محمد علي حسن وجهي أوكله أقون أنت يا الأجباد سورة حيداني مرحومك إن مرحومك الله يرحمه مجر ورطا أنا قوة عرهورا برتي إن وحوية هالك قف والد أوكلا إن warbaahinta markii ragii in runtii ku jaclaaday isaga iyo adeerkii Yasiin Xaaji Ismaaciil iyo bay haayeen ilaahay ka sii jiraa een baydu aan kugu daray Yasiin Xaaji Ismaaciil waxaa ragii imtixaanka ka qaaday halkii warbaahinta galay mid jir qaaday koob ka shaqaalihii uu ku soo in hormoodka ku ahaay uu lugta ku lahaa say u soo biir lahayn wasaaradda warfaafinta ayuu Yasiin Xaaji Ismaaciil kamaa way Yasiin Radio Hargeysa imtixaanka laga qaaday laakiin Muqdisho uu ka hawl galay muddo 3 bilood aan halkan joogay tobabarkii horeeyay ragii ay wada qaateen mid jir qaadi wax kamid aha ee sida aad sheegtay mid jir qaadi wuxuu ku soo biiray warbaahinta sanadkii 1988kii xilliga uu Radio Hargeysa maamulay ninkii Martin loo jiray ee Ingiriiska aha waa nin af Soomaaligana aad u yaqaanay ba markii dambana laanta af Soomaaliga BBC da ku biiray madax ka ahaan jiray een muddo 2 sanadood ayuu wuxuu ka shaqeynayay barnaamijkiyada caafimaadka la xiriir ka jeedin jiray si tabaruc uu kaga shaqeynayay inta ku meel gaara temporary-ga waxaan la yiraahdo aan rasmi ahayn sanadkii 2016kii oo Cismaan Faarax kaahin uu wadaacada ka ahaa maamule ayaa Allaah yarham isaga Cismaan ayaa mar ayaa mid jir uu ku noqday rasmi een sanadkii 2016kii waxa isaguna ka noqday madax waxa ka noqday een Ibrahim Faarax kaahin Ibrahim Faarax kaahin oo Ahmed Cismaan Faarax ay walaalahaayeen oo ka yaraa muddo sanad ku dhow buu joogay Muqdisho loo bedelay way Ahmed Faarax Cismaan Faarax kan BBC du wareegay markan Ahmed Faarax la bedelay bu Mustafa ka noqday madax wa sanadkii 36kii waqtigaas oo uu mujirro noqday ku xigeen oo Mustafa waha oo ay runtii aad saaxiib u ahaayeen guriga wada deganaayeen niman soo wada koray oo day wada dhar isku waqtiga way haayeen een sanad bay ka wada bixeen iskuulka oo Mustafa inkastuu camuud ahaa een barnaamijyadii uu ku soo kordhiyay waxa ka mid ah barnaamijkii magaalada Joog Xumel loo oran jiray oo dadka la bari jiray dhaqanka magaalada iyo sida bulshada loola noolaado idaacadda oo macallin oo kale sidii macallin oo kale waxa ka mid ah barnaamijkii maqlo macaasimiisa gaadunka waa imi jir waxyaabihii ee barnaamijyadu aad jeclaa waxa ka mid ah ciyaaraha waxa ka mid ah fanka waxa ka mid ah taariikhda marka kuwaas oo dhan markan uu wareegay Muqdisho wuxuu ahaa ankar buu noqday warkuu sheegi jiray oo wuxuu noqday markaa inuu news and hard news ka sheegay la in muddo 37 markii dhalinyaradan dambe ducaalay generation kooda ay soo galeen oo hawshi markaa barnaamijyada ciyaaraha dib ugu noqday midir wuxuu ahaa sad sheegtay markii la mu dhisin saxaafada Soomaaliland laan oo ragii kontomaadkii iyo lixdamaadkii soo dhiso kaliya mu ahayn markii dalka lagu soo noqday ragii aqoontoodii iyo waay aragnimadoodii uga faa'iideeyay dhidabada u taagay hataa tii halganka halku kaga jiray waad ogowdo adaaba kala shaqeynay maxamedow radio halgan adaaba radio halgan ka wada shaqeynay siro uu kulli macallimiintaadi ka mid ahaa dabcan een mujir wuxuu ahaa nin ballaaran nin wuxuu ahaa taariikhiyana nin xadaarad ku abtirsada oo runtii kulku isweynini aanay ku jirin waayo wuxuu ahaa nin jecel taariikhda iyo aqoonta u hayo inuu gudbiyo haddaan ku soo qaado inuu ahaa nin dadka si runtii wacan u taagan een ninkii wariyaha ay afayeenka madaxweynaha jiray dhuxul reer Hargeysa isagoo ka shaqeeya markii merigi dhaweeyto one day ku dilacsi dhuxul oo ku cusub shaqada ay barnaamij uu sii deynayo markuma jir madaxda ka aha ay reerow ka dhigaysay isagoo monitor gareynaya telefoon buu soo dhuxul ninkaas waa kuma waa dhuxul berri laga bilaabo warkuu sheegayaa wari berri laga bilaabo warkuu sheegayaa wuxuu gartay markiiba ninkaasi inuu yahay nin saxaafad nin hibadii wariyeenimo warfidiyeenimo ee suxufinimo leh laakiin aan fursadin waayo dhuxul markaa wuxuu ka shaqeynayaa ka hor idaacad yaro boorba ku taalay oo ay la soo wareegtay Radio Hargeysa ayuu ka shaqeynayaa wuu ku cusbaa isaga iyo Cabdiqani kale aadimka madaxtooyada dhawaan ka shaqeynayaa marka waxa weeyaan ninka horta inuu gacan qabto ciddii dhalinyaraha ee hibale ee subcad ku yeelanaysa ama mustaqbal ku yeelanaysa saxaafadda sad sheegta wuxuu ahaa ninka ka soo shaqeeya caafimaadka
وحانجا شيكوي كويشي كي حكمتها الله يرحمه من ياسين حج اسماعيل كيراوي هذا محمد حج اسماعيل دبعصر عصر هاي وسنة مركي دبي كان معه ثلاثة رجى كسوة بحياة أو إسلامي كجروس بريرنس كبرتي أي كلاس ميد حان شيخ يمشر يمشر مركا إن ليش شيب كخير حج اسماعيل يرير غادي كان حياة فاملي عائلة وكنت ما أكيد بقول نقول أيوها مركا وانين وحو هذا أضيع تاريخي هنا نبات شعال دد لدغن يد للصعود له أقوية هنا وصنة ثالثة واتح يعني دينا عن كلام يعني دد بدن وعن كرشة كيستي ويمشي في قنين أم با أنا جو أستان كو أركي يعني مشي وحو هني بشاشة يعني حركة بدن يعني هدية بهايد ما يو كفتم بدن خون بدن عن كعبن وحو دوني يو إيه يلاهدو أنا عبره isla mar ahaantaana sadad barqulti aan lahayn kibir iyo islaweyni iyo isqaadqaad ma aha marka la eego sabad ma jirbu taqaan mi jir waxaan waqaanay inuu yahay nin bulsho la socod leh oo waa tan ku sheegi gacan qabashada uu dadka shaqo ahaan gacan qabto kasoo ku een waxa uu yaqaanay sanad sheegtay kaftan badan run badan taariikhiyana waxan intaan waxyaabahan aad isugu sii dhawaanay murdadan dambe ee uu qurbaha ka soo noqday ayuu aniga aad isugu sii dhaxgalay een intii hore ee macruufad guud u baahay waxan ka bartay oo taariikhaha uu iga sheekeyn jiray een saxaafadda history-ga soo martay sida u bilaabatay in ragii in sacrifice loo soo sameeyay in aan ahayn wax uun habeen dhashay ay ahayd wax rag ay u soo hureen nafta allah yarhamahu waxa uu iga sheekay waxa kamid ahaa xaj cabdi ayuub xaj cabdi duce aan ka loo jiray ee bilaabay saxaafadda saxaafadda afka soomaaliga ku hadasho bilaabay waxa uu hawariyihii ugu horeeyay radio halkeen ka hawlgala wariyuhu go ree bbc ka hawlgala markii dambana madaxa ka noqday een wuxuu ii sheegay si uu barnaamij waxbarashada la xiriiro u sameeyo inuu sheekh uu aan babaxay oo gaari dhexda kula jabo roob ku helay oo saddex habeen dhiidhi kula jiray laakiin aanu oran noqo ee uu ka midhaladiyay barnaamijka markaas saxaafadda sacrifice-ka loo soo sameeyay ka midahay nafurka loo soo sameeyay ee lagu dadaalay inay xana qaado ay socoto een bijirde waxyaabahan ku sheegay ninka kaftanka badan taariikhda badan runta badan aan cidna kaga haybeysan waxa uu aaminsan yahay een sida daa uu ku sheegay inay badhowtaa inuu ka sheekaysanay ragii ay reer muqdisho kooda hawlgalayna in wajiyo markuu talaabay ninka ay waran ugu baxaya ee dadba inay ku war heleen ay ku war heleen wareysiga mustafa xaji nuur radio halgan oo barka radio kulmisa marka radio kulmisa lagu wareysanay waa ninka maxamed siyaad roo doobiya xamar ka sheegay inuu talaabayo oo jabhada galiyo marka saas uu ku dhac lahaa gees uu ahaa aanu gabashadan waaqoon محمود عبد علي دعالي وحاو كمدي هاي رقي اي مشرقاتي محمود لهاي نحريستي جرناها كورابي اي كسو وضا شقيين ورفافين تا سوماليتا مدو كالدوان اقون دير مركاسي اي سكولا هايين مركا حتا لغتاقو نلوشا ورفافين تا محمود عبد علي وحونا قور هما يابل تاريخ دي هوري يهالكو كل شيء يو قياس دي غورتو رشي يو مشر مركي وهر ريسي ay kulmeen iyo inta uu ka yaqaano maxamuud in inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yiridu wa haq kullay qofba maalin baa isuu sheegaya maxamed qaadi maxamuud axmed oo mijir qaadi loo yaqaanay muddo dheer ayaan aqaanay horta intii horday waa dhegaysan jiray radio harkiisu ka shaqayn jiray markaad ardayga ahay markaa ardayga ahay caruurta ahaba markii dambena waxaa lagu tegay radio muqdisho oo anaga la noqoray 1974 afar iyo toddobaatanka dabayaaqadiis markaa muddadaa dheer ee intaa leh waan aqaanay waxaa kaloon ka duubay barnaamij aan imika lahayn laakiin taariikh nololeedkiisa iyo wixiisoo dhana ku weydiiyey markii aan ka shaqayn jiray raad rekordkii aanan baxday ka hayn marka intuu ii sheegayna waan wada xasuusnay marka wuxuu ii sheegay inuu nurse ama kalkaaliye caafimaad ahaan jiray
بلوغي هو اسبيتال كشحيت دبيتنا كون يسقال بقولي كوبي لحدك سو اور يوث ما دليرا لو ورن جري مدح و اها ماركا اورجانيزيشن لهايه حفله قف مدح هو قيمي حق حمر سو هرجيسي جو سو هرجيسي جو كل مره ودو ناخذ بس كجيدي ونين بلا لو اركي دبيتنا لا قري راديو هرجيس marka koobiy lixdankii ba radio hargeysa isbaan loo qoray een idaacadda intii uu ka shaqeynayay wuxuu ii sheegay barnaamijka lida kids inuu isagu ikhtiraacay barnaamijkaas oo barnaamij waxbarasho ahaan jiray oo radio hargeysa ka bixi jiray weliba telefishinada iyo idaacadaha qaarkood ee laamiga cidii doontaa uga dambaysa ama idaacaddii doontaa wuxuu ahaa mijir qaad waxaa kale oo caan ku ahaa ciyaaraha gaar ahaan gobollada ayuu had iyo jeer ka sheekeyn jiray ciyaarahooda wuxuu ahaa nin aqoon dheer u leh dhaqanka soomaalida wuxuu ahaa saraaxi oo marka shirarka aanu galo ama laga hadlayo arrin ama wax la magaranaysa laga doodayo waxaan lala gabado isagu lama gaban jirin cid kasta hadday fadhido runtuu sheegi jiray amase ula muuqato sheegi jiray kaftan badan waxyaalaha la yaab ka lehee soo maray waxaa ka mid ahaa 1900 iyo 96 markii uu kaan ku dhalay October 16-keedii waxaa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaar Allah yarhamuhu waa taagna magaalada Las Caanood wariyihii la socday buu ayaa taagna Las Caanood markaa lagu jiray taara sheeko badan buu karaysaa looga sheekeyay markaa inihii dambe aanu de xamar joognay ee mkal sarhadii muqshaan ka wada shaqaynaynayna kulli barnaamijyadan uu ka qayb qaadan jiray nin oday oo aad u wanaagsan inuu ahaa qur tog dheer buu ku dhashay waayo wuxuu ka dhashay qoys ballaalan oo aabihii wuxuu ahaa qaadi maxamuud axmed ballaalan xilligii dowladdii ingiriiska ingiriiska iyo kuwii dambaba raggii odayaashii dee laga dambeyn jiray ayuu runtii ahaa waxaan ku qiyaas karaa da'diisa markuu qiyaastii 60-kii ka hor neers noqday intii ka dambeysay baa 60 sano ah ilaa 80 dhow 80 meelaha inuu qiyaarayay waayo waaga hore waxba la qarsan jiro ilaa annagu waxba nu yar qarsanaayo xagga da'da ah qoladan dambe waxaa ma qari karto cusbitaal ay ku dhasheen wacaynka oo qaday haystaa sidaas uu ahaa waxaa kaloon deganaa Shafiid magaalada la yidhaaho wadanka Ingiriiska Ingiriiska oo inihii dambe uu ku noolaa dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed raggii ugu horreeyey ee magaranaysa wax dareenay ee wax garan waayay buu ka mid ahaa markuu ku biiray wuxuu noqday ninka wakiilka u ah SNN Adsoba marka dabcanada intaa aqoonta kale iga og idaacaddii aad xaggaa laga furay magaranaysa radio halgan oran jiray howlahaasuu galay deyntii dambe la soo dhaqdayna bar dhaxga ingiriisku ku noola marna halkan iska degana laakiin sanadihii u dambeeyey way soo ridatay oo wuu jilicsanaa xanuun iyo daaibo way isugu yimi labaduba way isugu yimi laakiin kamaad garanayn da'diis waa joo wuxuu ahaa dadkan jaanjiga ah ee qaadi maxamuud cayn kasoo hadlay qol iyo dhowr iyo toobu ku dhintay wax garanay odayar baad boodaysa meelahan iska socdo caadi waa tahay qaadi maxamuud xagga way ka fiican yihiin marka waxaan u qaatay michil markii hore wuxuu batay neers buu bartay markaasuu kalkaaliye caafimaad noqday oo dirisir ku shaqeeya kadib uu ku wareegayaa meeliyaha ama warbaahinta koobiya lisiti radio hargeysaa lama qoray radio muqsoo isugu timaaday isagoo ka shaqeynaya kaftana erga lada yahuuda maad yahuuda oo macnaheedu kaankii waa la amaan jiray mo had iyo qoraale oo madaxweynaha sii kaanka buunbuuninta iyo qabsadinta waxa la raacin jiray buunbuunin xogaa yar oo xarakeyn hahay taas wuxuu bixiyay yahuu yahuuda erga waxaan oran jiray hahay wuxuu yiri wadaad ba reer sheeko hor uu ka sheekeyo ashari jiro markuu casharka u dhigay oo arigii wax ku shubo yahuu yahuu marka mid kale quraanka yaqaanay imi oo wixii oo oran waay dabeedna islaantii waa sabeen arigu casharin jiray hay marka yahuu yahuu buu oran jiray markuu baarti leeyahay dabeedna wadaad dii taagan u yaqaanba imo yahuudi uu ka reebay islaantii baa tidi neef la siin maayo yahuudi uu misaga yidhi wacaynka anagu noolan jiray yahuudana ku dara yahuudana ku dara oo intii dheeraadka ah waxaan dheeraadka ugu jiray yahuu kaasa ugu yahuu bar ninka soo saaray buu iyo waxa ayaan baayaa
محمد علي حسن ولوية قنوتشي وحاو كمدها أما بكمدي هي روح عداقة ورفافينتا صوماليتا مددي روح وكسو شقيني وكل عشري أرمها ورباهينتا وددكي يا قونتا لير سكولا هايين على هاي نحريستي شنها كورا بي مشر غادي محمود ودوان كوغيريو دي مقالة برو وحان مركا وتشي وحكوي ديني بل لا هير كايسي غنين مشر إيا إنتا وكحصو ستو تاريخ ليسي ilaa naxariis jinnaha ka waraabiyay mijir waxa uu ahaa legend qof aan ku ahbo ahaa meesha in kastoo intaab soomaali ku ahbo soo dhan aasaasayaasha saxaafadda gaar ahaan radio-gana waxa uu ahaa tiirarka u waaweyn aqoonteeda intaan geliya annaga tanaga dhaxaysa waxaan jecelay inaan sheego waxtarkii uu saxaafadaasi uu lahaa ilaa naxariis jinnaha ka waraabiyay waqtigii uu shaqada bilaabay ee isagu ku biiray saxaafadda radio-ga tusaale hadda la idinka siiyo af soomaaligu ma jirin wax lagu qoraa waxay ahayd naxdimiyihii labiy naxdinkii waxay ku horreeyey shaqooyinkuu qabtay way ka sii horreysoo nurse buu ahaa wuxuu ka baxay dugsiga sheekh dadna wuxuu galay v t cda oo loo jiray vocational training center oo ingiriisku sameeyey mar ahayd mandheere marna sheekh ahayd dabadna halkaasuu farsamada ka bartay caafimaadka dabadna wuxuu galay saxaafadda mucjisadu waxay ahayd isagii odayaashii la mid ahaa ama ku horreeyey ama wakhtiga ahaa marka ay war akhriyayaan ama barnaamij akhriyayaan wuxuu ku qoraa scriptku ama qoraalku ingiriisi ingiriisaasi ku samayn jireen jurjumo toos ah iyagoo microfon kor fadhiya uu ilaahay awood siyaahay eray bixinta ay isticmaaliyeen ee saxaafadda ee maanta intooda badan inagu aanu isticmaalana boqolkiiba sagaashan iyo sagaal isaga iyo raggii lakhti ahaabaa sameeyey hawabasay sameeyey waxa uu ahaa barnaamij soo saare waxa uu ahaa warakhriye waxaanu aad uga sii wanaagsana weliba intervyuyada iyo waraysa barnaamijyada runtii madadaalada iyo maaweeladana iyo laftooda aada buu u xiiso badnaa oo dadku u jeclaa waxa uu ahaa nin u jajaban shaqadiisa oo hiwaayad ay u tahay saxaafaddu oo aan hunguri ku doonin shaqaba hanti kamuu samaysan laakiin magaca buu ka helay iyo weliba inuu noqdo iskuul saxaafadeed oo lagaga daydo wuu soo gaaray waqtigii af soomaaliga markii dambena wuxuu ka shaqeeyey radio hargeysa oo ka bilaabay shaqadiisa waxaanu u biiray markii dambe radio muqdisho halgankii dib xoreynta somalilandna qayb weyn buu ka qaatay oo waqtigu isagu u baneeray inuu ka tago rejiimkii milatariga uu ka soo horjeesto waqti ciidamo ku dhacaysa maahay weliba waxaan qirayaa inuu geesi ahaa waayo annagoo muqdisho joogna oo dowladda u wada shaqayno saxaafiyiina ayaa isniinta waxaa lagu qaban jiray teatarka orientation la isugu wada yimaado halka annagoo ka baxnay oriyentayshka ayaa hanuuninta ayuu intuu iskaaya dhex taagu yidhi ilaa ku naxariiso war waan tegayaa nabadgelya aniga yaa isay raacaya waa la wadeeg waxa lagu iska kaftamaya dhowr maalmood kadib waxaa laga maqlay reerdowgii adisaba ee kulmis s df t buu ku biiray markaa s s df t buu tegay markaa reerdowgaasoo mustafa xaaji nuro uga horreeyey ayaa isna codkiisii oo duuban naloo keenay ilaa s n m t buu dambna halgankeedii waday waraysigii u dambeeyaanu ka qaadnay ama ka qaaday 26 waa tii la saarayay waan kaga qaaday isagoo jiifasa furaashka oo kacela waan kaga qaaday hargeysa kale saaxiibkay buu ahaa nin wanaagsan buu ahaa niman uureyno muu ahay tiirtiiraga saxaafaddu ka mid ahaa ilahay naxariis jinna ka waraabi aamiin maxamed cali xasan weji goormaad isbarateen adigu mudisho xilliguu ka shaqeynayay horta markii hore hawadaan ka barta waa tahay oo dee waxaana radio fano idaacaddaan ka dhegaysanayay isagoo ka hadlay radio wargeysa ayaan ku bartay markii dambena radio muqdisona ka wada shaqeyna weliba wuxuu ahaa dadkii markaan cusba anigu curdanka ahaa aan ku daynayay ay gacan qabtay buu macalinkay buu ahay raajina aad baad u mahadsan tahay maxamed cali xasan weji oo ka mid ahaa wariyeyaasha ruug cadaaga ah ee ay mijir qaadi maxamuud ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee sida wanaagsan isku yaqaaneen oo aanu arrimahaasi wax ka wadiinay. khiyaarta hawada nagala socotaay waxaa intaasi aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu kaga xog warramaynay taariikh nololeedkii ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee maxamed maxamuud axmed oo loo yaqaanay mijir qaadi maxamuud
oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Burco barnaamijka waxa ay qayb qaatay maxamuud abdi cali ducale maxamed cali xasan wechi iyo علي حسين إسماعيل جردي وعلي شومبلو يقانو